waxaan uga dalnaa buuggu waa buug yar, buug yare ee qisad jacayl oo 7 sano socotay oo aan goobjoogka ah. Qisooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaan mala awaasho. Qisadu waxay ahayd qiso aan goobjoogka ah oo runtii taariikhaheeda, yacni isbedeladeeda, sida ay hadba meel ama waddo u maraysay aan yacni aan goobjoogka ahaa. Qisada markay dhammaatay kadib baan waxaan ku fikiray inaan wax ka qoro. Waxaana ka codsaday dabcan dadkii qisada ay qusayday, si gaara gabadha oo markaa isku dhaweyn. Markay ii ogolaatay baan waxaan ka qoray maxaa la yiraahdaa buug yarahaas aan ka sameeyey. Magaca dooq calaf ku diiday, dabcan sida magaca uu ka turjumayo, waa dad yacni isdooqday ee muddo wada socday, ee isku kalsoonaa, ee jacayl iyo nolol iyo wax badan dhex maray. Laakiin caqabadu ugu dambeen yacni ku kala tageen ee calaf noqotay, yacni midkood uusan xumaan. Macnaha mararka qaar waxaa dhacda moogtaha ama wiilka inuu xumaado oo ballanta ka baxo, ama waxaa dhacda gabadhu inay xumaato ballanta ka dhaca. Waxyaabaha xusuusta macnaha runtii taariikhda qisada ku dhex jirta waxaa waaye xataa wiilkii gabadha inay isdoonteen, haddana ay iswaaynayeen inay kala tageen oo maaragtay laba waddan kala tageen, haddana macnaha isu soo laabteen, haddana iswaayeen. Marka yacni dooqooda siduu u qurux badnaa ay isku rabeen, ee yacni u dagaalamayeen, iyo siduu calafka uga helinay, yaan runtii magaca u doortay oon buugga qisadiisa aan u qaatay. Waxyaabaha buugga kusii dhex jiray ee runtii qisada kusii dhex jirtana waxay ahayd in labada qof ayagoo israba, haddana mararka qaar waxyaabaha dadka ku hareeraysan sida waalidkao kale ay sabab u noqon karaan kala tagooda. Waxyaabaha wiilka ay gabadha ay sababsadeen aanooyin baa kamid ahaa, iyo maaragtay waxyaabaha qabyaaladu inta badan Soomaalida ay jiraan. Marka buuggo intaasuu dabcan xorkiisa u daarnaa. Waa tahay buugga hadda diiwaanka noo soo saaran ee soo socda. Buugga hadda arjeynaya inuu dhawaan soo baxo waxaa la yidhahdaa bogsiye. Waa buug aan ku aruuriyey ama aan maaragtay isugu geeyey dhambaalo jacayl iyo sheekooyin yaryar oo aan isleeyahay uun ha macaansadaan dadka oo marxalada ay ku dhex jiraan, maayo marxalad kale oo ka qurux badan ha geeyaan. Marka intaas uun buu dabcan buugga ka kooban yahay. Inaan qaybo kale oraahyo yaryar oo dabcan uun iska uun arrimaha jacaylka xeendaafkaas ayuu maaragtay daaran yahay ama ku dhex jiraa.